TV-ga Afrika Cable ayaa booqday xarumaha lagu sameeyo moobilada isticmaalka ama macmalka ah ee ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay kula kulmeen dhalinyaro kala duwan oo halkaas ku sameeya moobilada. Afrika Cable ayay u sheegeen in moobilada ay sameeyaan ay yihiin khibrad Ilaahay uu haybad iyaga uga dhigay, maadaama dadka soo sameeya moobiladan ay ku sameeyaan warshado markaasina loo isticmaalo buugaag qoran oo waxa la sameynaya la og yahay. Waxa ay sheegeen in moobilo dowlado kala duwan ama shirkado kala duwan ay soo saareen ay isaga dhigaan hal moobil, isla markaasina si macbila loo isticmaalo. Waxaana ay Africa Cable TV u sharaxayaan sida shaqadoodu ay tahay. Magacay waxaa la Xasan Xuseen Weyli, waxaa qaybta oo shabeelaha dhaca farsamayaqaanka waxoogaa u horeeyo qaybta moobeelaha. Halkani moobeelaha dhowr noocay leeyihiin, way kala badan yihiin, dhowr naqshadood waaye. Baageynta moobeelaha laga isticmaalo waxaa u badan nuuca yacnaha tagnaha waxsoo jucaalaha oo shaatajka yacnaha maadaama xoogaa farsamadana xoogaa inta xoogaa way isku banaagsan tahay. waxaa la ii sheegay in moobeello kala shirkada ah oo aan islahayn aad isku macbilaysaan, sidee bay idinku fududaatay? Waxaan ugu fududaatay yacnaha maskaxdeena iyo khibradeena iyo walaal markiis wada kaashana anuka oo yacnaha isku xiran qaybdeena farsamada oo ninkan wixii waxwaa la culusaa nin kaloo tagayaa ninkaas kale markii iskaashana meesha maskaxaa kasoo dalanaysa maskaxda ku darsanaa sidee oo marka waxkeenaa marka markii kool bilaabaya hadda isku naqshad ma nihin, hadda waxyaalo badan oo markii hore wada xamra loo qaaday dhihi jiraa jirtay oo hadda inta lagu hagaajiyo raadiyaasha iyo saacadaha iyo waxaasaan sameynaa. Marka shaqadayna waa intaas meeshaan ku hayna. Way ka waran bal nolosha qoyskaaga iyo siday ugu filan yihiin? Wallaahi marmarka qaarkood waa isagii filayay, marmarna waxa waaye waa iska maalmaha oo adiga oo roob iyo waxaas markii ay jiraan xilliyadan saan hadda kulaalku u jira iyo waa aaday macnaha ay culays yihiin. Sideeda kale intada badan waa nolosha oo qoysku waa maareynaa. Way cilmigan bal sida aad ku baratay iga sheekee, marka shirkadaha ay soo samaynayaan buugaagii ka qoraan hool badanay ka galaan, sidee kugu fududaatay moobeel nin shisheeye uu sameeyey inaad dib u samayso markuu halaabo? wallaahi maskax isku dardarsanay ayaan u sameynay kulli waxa waaye wax weliba macalin ayay leeyihiin. Macalin ayaan hoos fadhiisanay, markaasaan waxaan ka fiirsanay qaabkii dabka uu galaayo iyo qaabkii maxay dhahayn oolo uusii baxay eysiyada iyo waxaasi dabka qaabkii u galaayeen waxaasaan macalinka aan ka baranay, kadibna waan dhexgalnay. Markii aan ogaanayna balaas imaaniska qaabkii dabka usoo galaayo iyo qaabkii u gudbinaa markii aan ogaanay, marka sidaas ayaa noogu sii fududaatay. Shayna waa marka ugu horeyso in laga bilaabo balaas imaanis, wixii dabka qaabkay usoo galaayeen iyo qaabkay u dhexgalaayeen qaabkay u kala qaybinaayeen in la ogaado, kadib sidaas ayaa anaga noogu fududaatay hoosha. Marka ma isku dayday adiga inaad samayso wax sidan oo kale elektroniga oo laysku xirxiro oo hadhowna wax sameeya? Weli ma isku dayin taas, laakiin haddii aan isku dayno inaan sameyn karno moobeello oo maxay dhahayn oo halaabi aan laba shirkad kale ah xataa waxaan aragnay inaan usu keenno oo hal moobeel aan kasoo saarno oo halaabi. Laakiin weli anaga moobeel wax aan anaga sameynay oo isku daynay oo gooni ah ma jirto, laakiin laba moobeel kala tiiba ah oo laba shirkad kale ah inaan usu keenno oo hal moobeel ka dhigno way dhacday.